Haayadda Diyaargarowga Aafooyinka Kidka Raashinka Qaranka ayaa soo qabanqaabisay kulankan waxana ay ujeedadiisu ahayd sidii loo yareyn lahaa ama loo maareyn lahaa khataraha. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 bisha. Gudoomiyaha Haayadda Diyaargarowga Aafooyinka Kidka Raashinka Qaranka taliya ciidanka dabdamiska agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNDP ayaa kulankaasi ka qayb galay. Ugu horreyna waxa halkaasi ka hadlay Faisal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha Haayadda Diyaargarowga Aafooyinka Kidka Raashinka Qaranka, isla markaasina kulankaasi si rasmi ah ugu furay ka qayb qaatayaasha kulankan, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankaasi. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Ujeeddada ugu weynina ay tahay in aynu wax iska weydiino oo iska wareysano dhibaatooyinka had iyo jeer dhaca oo aynu ka wada warqabno masiibooyinka dabiiciga ama aafooyinka waxa loo yaqaano oo had iyo jeer marar badan runtii aynu maqalo. Waynu ognaho isbeddelkan cimilada ee dunida ka jira waxa uu keenay runtii in wax badani ay waxyaabihii aynu qaanay ay iska bedelaan ama wax badanoo aynaan khibrad u lahayn ay mar walba ay yimaadaan. Waxa aada u soo kordhaya duufaanada iyo dabaylaha oo afartii u sanadood labadii sanadood iyo barkii saddexdii sanadood u dambeeyey ilaa 4 goor runtii dhacay ha kala xoog weynaadaane. Waxaa jiray iyaduna dabab fara badan oo aada u soo kordhaya oo ka dhaca siiba magaalooyinka waaweyn. Waxaa iyaguna jira daadad dhibaato badan runtii geysta oo aynu dadkeenu ku baraarugsanayn oo ka dhaca dooxyada iyo dhulalka daadmareenka ah oo runtii nafaf fara badan iyo maalba runtii khasaare mar walba keena. Roobabka dabaylaha wataa iyaguna sidaas leeg way jiraan, mana lihin runtii inta badan tabaabusho badan oo dad ahaan. Tabaabushu wuxuu u baahan yahay maaha ka qaranka guud iyo ka degmada, waa in uu shaqsi iyo diyaargarow u yeeshaa. Waa inaynu diyaargarow ka lahaanaa waxa aynu dhisanayno, guryaha aynu dhisanayno qayb bay ka yihiin diyaargarowgeenna. Marka aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan jecel lahaa in si fiican looga faa'iidaysto oo aynu sii wadno isku xidhka iyo hawsha guud ee qaranka runtii dhammaanteen aynu u wada xil saarannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mas'uul ka socday hay'adda UNDP Cabdi Abukor ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxaana uu ka warramay wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adda UNDP iyo hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Marka aafooyinka macnaha waxa ugu muhiimsan oo aynu dee maanta isugu nimi oo aynu kala baranaynaa oo ay tahay inaa idinkuna dee degmooyinkii aad dib ugu celisaan oo waxani waa cilmi ballaadhan oo la isticmaalay ah horumarisaan oo iminkaba kor baynu soo kacno halkii horeen joognay fahankeenu ka soo kordhiyay fahanka aad sii kordhisaan. Taliyaha ciidanka dabdamiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa kulankan ka hadlay waxaana uu tilmaamay doorka ay ciidanka dabdamisku ay ka qaataan ka hortagga khataraha sababa dabka ama daadadka. Badiyo weyn sababtay tahay maaha inaynu sugno keliya maalintii wax dhacaan oo la isdaba yaacyaaco. Waxaa jira waxa la yidhaahdo contingency plan, waxaa la yidhaahdaa jira oo ah u diyaar garow ka hor intaanay waxyaabahaasi kala dhicin. Inkastoo Natford hadda jira diyaar u yihiin iyagu, haddana ta keligood ku hadleen meenu haddii maxaa wax dhacaan aafooyinka lamaarag haddii dhacaan. Marka meetingan oo kale amba seminaarkan oo kale wuxuu ku fiicay waa kasii hortag. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey ayaa ka qayb qaatayaasha kulankaasi u soo jeediyay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulankani. Ahmiyadda uu leeyahay kulankan oo lagu darsi doono maaraynta iyo dhimista khataraha aafooyinku leeyihiin, waxaad moodaa beryahan aafooyinku noocyadooda kala duwani inay soo kordhayaan, laakiin heerarkaas kala duwan in laysla jaanqaado, laysku xidhnaado, laga wada hawlgalo abaaraha iyo qaxa iyo barakaca iyaba iyaguna aafo keliya ka mid ah. Cunto yarida aafo ah maanta oo gaajo mar hadday meel ka dhacdo iyaduna waa aafo kale. Waxaasoo dhan in laga lahaado siyaasad qaran oo istaraatiijiyadeedii ay ku shaqayso Natford u diyaargarow
marka wax dhacaan qiimeynteedii iyo hawlgalkeeda maxaa dhacay horta waxa dhacay afa markay dhacdo waxa yimaada shock waa lagu hambabara waa laga dhaxaado de waa xaalad aan caadi ahayn ba soo korodhay weeyo macnaheedu marka xaaladaas in laga diyaar ahaado oo aan lagu hambabarin uun markay dhacdo mar wixii laga sii degana waa in la qaataa xamse qurbaari warbaahinta qaranka Soomaaliland hargeysa